Masuuliyiinta ka soo jeeda gobolka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka codsaday dowladooda in ay ka saarto hoteelka uu ka degan yahay magaalada Mandera. Cabdirashiid Janan oo hore u ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland isla markaana ka baxsaday xabsi uu ku jiray magaalada Muqdisho ay maamulaysay dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Nairobi wariyeheena Zamzam Cabdikariin. Wararka ka imanaya magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in ciidamo uu hoggaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin magaaladaasi, waxaana ka dhashay cabsi dhinaca ammaanka oo ay ka muujinayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Mandera. Madaxda laga soo doortay magaalada Mandera ayaa shir jaraa'id ay maanta Nairobi ku qabteen, waxay dowladda Kenya kaga codsatay inay ka shaqeyso sidii magaalada looga saari lahaa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadii soo gabaad sheegay inay ka dhiganayaan halkaasi. Waxaan maanta isku imaanay waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yiraahdo oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada ah, inaan cambaareyno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan ahna madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alla meesha laga soo dhaweynaya. Maahan sharci, maahan dad hubaysan inay waddankooda ahayn ay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan haddii ku soo laabtaan adduweynaha meel ay ka qoranta malahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskiiga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu dhaqdhaqsiga badan. Waxaan sheegay walaalkay kulley Mandera dhib baa ka taagan, dhibkana wuxuu ka yimid dhinaca ee Soomaaliya, arrin ka dhexayso dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana saameynaysa. Marka waxaan oo maqla oo maartay Mandera arkayaan dad wasiiriina iyo madaxweyne ku xigeena ayaa degan hotel Mandera ku yaallo. Ciidankii bulxa oo degna oo Jubbaland waxaa lagu sheegay in waxay joogaan buruburu xuduudkii Kenya ay ku dhex jiraan. Marka arrin halise waaye, Mandera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan bulxa oo joogayo kan Mandera fadhiyo in ay isku dhacaan. Marka nabadgelyada Mandera ayaa dhib ku taagan, ma ogolin dhulkan inuu maaragtay laga dhigo meel maaragtay soo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankana joogaan oo Cabdirashiid Janan kan wasiirka leeyahay hadda Mandera lagu sheegay Mandera joogo inuu ka baxo magaalada, inay ka baxo dadkii taageerayna hadday tahay dowladdayna inay ka baxiyaan meel ay geyn karaan hageeyaanu. Laakiin laga saaro Mandera ma ogolin marna dhulka in laga dhigo meel maaragtay dagaalka dhacay oo maaragtay anaka dhib noo geysan doona. Dadweynaha arrin waxaan leenahay madaxdiin anaka waan taariikhsanahay, marna dadkani wayna ka qaylina, aan dhahna marka laga saaro. Waxaan leeyahay marka dowladda Kenyana inay taageersan tahay la sheegaya, waxaan ka codsanaynaa sharci adduunka ma ogolo dad hubaysan inay dhulkaad soo galaan oo ku joogaan. Hadday soo galaan in maaragtay laga qaado hubka, laga qaado laajiin noqdaan. Haddii asilna sii rabana asilna waxa la soo qaado, hala sii Nairobi hala geeyo, laakiin meelahaasay xuduudka laga fageyo maan ogolin. Waxaan leenahay waa inay ka baxaan degdeg, madaxda ka baxaan. Dowladda wasiirka amniga qaabilsan waan la hadalnay, ninka regionka ugu weyn oo arrinta ay quseysan waan la hadalnay, proceska uu socdaa. Waxaana rajaynaynaa inay moogtahay isku dhiirigeliyaan dhibka inuu dhib rasmi yahay, sida ugu degdega badanna tallaabo laga qaado. Waana u sii soconaa annagoo mas-uuliyiinta oo dhan inaan arrinta engagementka weli sii xoojino, sida dhinaca dowladda tallaabo qaadka laga sameeyo. Waxaan ka soo horjeednaa iska horimaasho nooc walba, hataa shicibka nafarkooda inay kacaan ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda inay ogaadaan arrintan annaga mas-uuliyiinta ee shicibka reer Mandera-ba waan ka soo horjeednaa. Ma hadday saas tahay meel alloo laga qaabili karo ha geystaan dadka, laakiin Mandera magaalada laguma hayn karo dadkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
magacaygu waa aadan xaaj yuusuf waa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka mandheera arinta walaalayga hadda ay ku hadleen umbaan anigana sii adkaynaya oon gacansiinaya taasoo ah mandheera waxaa lagu yaqaanaa meel nabadgeliyo aada u bilaaran weligeedoo ka jirtay Soomaaliya markay soo burburtay meesha dadka ku fakadeen intay dhadhaab aadan ka hore mandheera la dejiyey mar walba anagu waxaan ilaalinaa nabadgelyada marka colkayaga ahayn oo meel kale ka socdo in la soo qaado magaalada mandheera la keeno meesha col uu ka dhaco mana doonayno mana ogolin waanan ka hor imaadsanahay colkaasna kolley hata kuba wataan waxaan leenahay anagu dad nabad jecel aanu nahay joojiya meesha hata colalka aad ka haysin joojiya waxaan u malaynayaa hadallo badan kuma daraaya arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaya waxaan rabaa inaan dowladda Kenya iyo dadka security qalbsan inaan u sheegno annaga adaan madaxdinahay ma ogolaanayno dad hubaysan oo waddan kale ka imaaday inay dhulkayni iyo countygayni isku cambareeyaan oo hub meesha isku keenaan oo la isku hanjabo oo calad meesha ka dhacdo annagu waxaan ognahay Kenya ciidamadeedu waxay jiraan Soomaaliya waa la ogyahay annaga Kenya ahaan goormaan ogolaanay ciidamo ka imaaday Soomaaliya inay dhex joogaan ma ogolaanayno fursadaasna fursad oo ku saleysan sharciina ma soo anaga waxaan leenahay dadkaas meesha ay joogan si degdeg ah ka bixina dhulkoodana ku noqdeen annaga inaan dadka u kala qaadno ma rabno TFG iyo federal government hadda isgafsan yihiin ayaga u taala marka annaga hadaanan reer Mandheera dawladda Kenya waxaan ku leenahay arintan shaqo weyn laga qabta si degdegna dadka meesha joogo ha lagu bixiyo hadaad ku bixin waysaan de shicibka annaga ma celin karno barnaamij bay sameyn doonaan ayga dadka qabqaban doona ayga bixin doona taas inay gaartay ma rabno soo waxaan leenahay si degdeg ah dawladda shaqada ha qabato dadkaas hubaysan oo meesha joogo meesha laga saaro alshabaab baan haystana haddana ma ogolaanayo dad kale oo hubaysan inay soo galaan yaa kale qan waxa yihiin hadhow marka intaas aan leenahay dadkaasna ma ogolin maanta ma ogolaanayna bari ma ogolaanayna waa inaan naga baxaan billahi tawfiq bismillaah anoo magacaydu Cabdi Muude waa MP Lafi sidii ay walaalayay goor ay sheegeen waxaan la qabaa ama hadaan ku anagu ku anu kulligeen aan maarta aan ku anu isku midnahay in oo dadkan la ka imaadi oo ku dagaalahay Soomaaliya ka imaado dhaxdaan ku dagaalahay inay naga baxaan marna Mandheera inay noqoto goob dagaalad markasta oo maarta xag isku haystaanba tan lagu muhiimsan inay maarta ay dagaalkooda in soo dhaxgeliyaan anaga ma dhaxgelinayna kuma jirno warkooda dibkooda ma rabna marka waxaan rabnaa inay naga baxaan oo Mandheera ay ka baxaan oo haday dagaalamaan ay ku dagaalamaan dhulkooda marka anagu waxaan rabnaa in yaani nimankaasi ah oo hadda jooga magaalada oo magaalada hadda cabsii weyn ay galiyeen waxaan rabnaa inay naga baxaan haday dagaalta ay ku dagaalamaan dhulkooda haday nabadteen dhulkooda nabad ku noqdaan haday yeeli wayaan marka anaga day wax kale fursad kale haysan ma la dadweynaa inaan u sheegno waasi ay meesha jooga marka soo qaban nimankaas hadalka mas'uuliyiintan ayaa wuxuu u imanayaa xilli jimcihii hore dagaal uu magaalada Beled Xaawo ku dhexmaray ciidamada cadu waa Jubbaland iyo kuwa dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana ka dhashay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac dhanka kale gudoomiye ku xigeenka dhinaca amaanka gobolka Gedo ayaa sheegay inay weerari doonaan hoteelka Mandheera uu ka degan yahay wasiir Janan hadii dawladda Kenya aysan dawladda Soomaaliya u soo gacan gelin Janan oo ka soo baxsaday xabsi dawladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay shan bil ka hor xaaladda magaalada Mandheera ayaa mid kacsan waxaana xaafadaha qaar iskaga cararay dadkii deegaanka wahaa iyagoo ka cabsi qaba weeraro ay soo qaadaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay soo xiraan wasiir Cabdirashiid Janan Samsam Cabdikariin Jaamac Somali Cable magaalada Nairobi